ninka weyn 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 ee xalatay ina 14 magacaabay guddiga oo qabanqaabaha 14 dee dagaal geliyo magacaabay markaa qaar ka mid ah mujaahidiinta SNM ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha amniga iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen maalin la mudaharaaday uma joogno horta dabkii waa aheen baa dhiigdiisii na haystaa dabkii abaaruhu dhaliyeen baa halkan inoo taagan weli ilaa alaan gul lama hayo dadka qaarna waxna horay u bislaadeen waxna waa aheen bay ku bislaadeen waa aheen dee waxay ahayd halbowlihii somalilan waa halkii laga shaqaysan jiray waa halkii loo shaxaa tegi jiray waa halkii ka wax ku dhacaan u tegi jiray waa halkii wax ku dhacaa laga caawin jiray waxaad mooddaa in kii nagasaakiyo hore shiima lagu dhuftay ninka saaka mudaharaad qabanqaabinaya ee la kursi baan waddanka ka doonayaa madaxweynaan ka rabaa dee waa hore shiima kalaha kusii dhufto dadkeennu mudaharaad ma yaqaanaan waxay mudaharaadka ka yaqaanaan inay xarumaha dowladda isku qaadaan intaas ilaa cadow baana ku jira meesha aa u beddela iyagoo waddadaa maraya wax lagu dhex tuuraya waxaasay ku shaqaynayaan waa inay saldhigyada markaa weeraraan waa inay baabuurta dowladda jajabiyaan waa inay cid kasta oo walba shiidaan waa inay meelaha furan boobaan weeye dee horta mudaharaadkeennu ninka weyn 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 ee xalatay ina 14 magacaabay guddiga oo qabanqaabaha 14 dee dagaal geliyu magacaabay markaa ilaa 14 mudaharaade mudaharaadku dee waa kan waagii baryabaa mudaharaad sare ee facebookgeenan iyo maqsinadeena de ka hoos mudaharaada laakiin mid laami lasoo maro gabigeenu laba waddaynu leenahay markay wax mudaharaadina waa isdhaqaanaa waddadaa airportka qabatiyo waddadaa berbera qabata labadaasaa qiiq lagu shitaa waa siday u jaamgarowdo oo waxaan ku yidhi imkana dee waaba sii jaamba magaca la yidhaah dhaqanku waa magac ummadda u dhexeeya hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay waa magac ummaddan u dhexeeya oo dhex yaalla qabiil maaha qoysna maaha qolona maaha ummaddu u dhexeeya magaca dhaqanka la yidhaahda mujaahidkuna waa la mid maaha magacan mujaahid maaha qabiil qolona maaha qoysna maaha waxa weeye magac ummaddu wada leedahay ciddii ku abtirsataa wixii dadka isu soo dhowaynaya magacyada noocaasi ee sidaa ku sifaysanay wixii dadka isu soo dhowaynaya ee dadka isu keenaya ee wanaagga ka shaqaynaya inay ku hadlaan bay xaq u leeyihin laakiin waxa kala fogaynaya xaq uma leh inay ku hadlaan taa waxaan leeyahay dadkii ka hadlaayay miidhiyaha ee magacyadaa sheeganayow dadka dib xaal u siiya istaakfuru la dhaha xaal dib u siiya dibna ha ugu hadlina cadaalad iyo sinaan baa dadka deeqa waxaa loo baahan yahay bini aadan baynu nokolo ma wada dhammaystirmayso laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad iyo sinaan waxaanu ku faraynaa inaad ku waddo cadaalad iyo sinaan wixii laysku hayo waxaa laysku hayo ee lagu wada hadlaayo ee hadalka badan iyo masayrka badani ka socdo waxaanu jecelay oo aragti ahaan mujaahid ahaan aanu leenahay ha la waafdiyo sharciga rabilaa axmed diiriye iyo cabdirasaaq cismaan telefishinka CBA magaalada Hargeysa.